fanaaniinta inta badan kamana soo qayb galaan kamana hadlaan musharaxiinta xafladahooda, laakiin musharaxa markaas laga hadlaayo ama loo heesaayo waa qalbiyan musharaxa inuu soo bixi doono ay hubaan. Allaha nabad yeelay mudane farmaajo markuu kasoo degay eleboorka uu musharaxa ahaa intaanu madaxweynaha noqon keestaan u qaaday waxay ahayd madaxweyne soo dhoweey ma ahayn musharax soo dhowow. Maalmo kadibna waxaa la yidhi madaxweynaha tahay. Intaas uu musharaxa intuusan soo noqonna caliyaraa marqaati ka ah oo halkan nala jooga, intaanu musharaxa soo noqon laba bil ka horna annagoo waxaan soo damaanayay dhallinyaraan saaxiibanahay annagoo wadale, haddaanu farmaajo madaxweyne noqon weydo nabad waddan kala noo dhis kadibna soomaalida farmaajo noo bixi. Marka qoorqoor haddaan madaxweyne noqon weydo soomaalida galmudug noo bixi intaa meel la geysa.